bismillahi raxmaani raxiim waa inuu muuqaalkan kaga hadli doonaa sidee baad uga faa'iidaysanaysaa sanadkan inoo bilowday ee 2025 waxaa inoo bilowday sanad cusub waa sanadka 2025 waxaa fursad weyn ah in sanadkani uu kuu curtay aniga iyo adigaba allama haddii weliba caafimaad nabad iyo inagoo aan balaayo qabin iyo ilaahay subxaana watacaala inoo curiyey waa mahad alla wey waa nasiibaynu dadka dheernahay alla weynana ilaahay subxaana watacaala wuu eegayaa sidaan uga faa'iidaysano halkan waxaan kusoo koobi doonaa dhowr qodob oo aan isleeyahay muuqaalka qofka daawanaya iyo qof kasta waa u muhiim noloshiisana waa inay ku jiraan qodobka koowaad ee sanadkan qorshaad ku darsanaysa ha noqdo inaad ku dadaashid cibaadada ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo abuuray cibaadadiisa sidaa darteed waxaa ku dadaashaa guud ahaan cibaadooyinka sida salaadaha sadaqada qur-aan akhriska wanaagoo dadka la faro xumahoo dadka laga reebo iyo ilaahay subxaana watacaala sidii aad u raali gelin lahayd lambarka labaad waxaad qorshaha ku darsanaa sanadkan inaad wax akhridid akhrisku faa'iidooyin badan buu leeyahay waa quudka maskaxda waa shayga keena qofku inuu hore u socdo wax badan markaa qofku uu ka faa'iidaysto oo sheekooyin iyo dhacdooyin iyo waxyaabo qofku wax ka qaadan karo inuu akhriyo waxay keenaysaa inuu qofku hore u socdo lambar 3 waxaad kaga faa'iidaysataa inaad caafimaadka ka warhaysid caafimaadku nolosha waa muhiim qofku wuxuu wax ku qabsan karo qofka aan caafimaad haysanna nolosha waxba ma qabsan karo marka ilaahay subxaana watacaala caafimaadka haya arsa adiguna ku dadaal caafimaadkaada inta wanaagsan cun jimicsi badan samee waxyaabaha sonkorta la iska ilaali waxyaabaha duxda ku badan tahayna sidoo kale iska ilaali lambar 4 waxaad isku daday inaad sanadkan wax barato oo aad ku xidhnaatid dadka tayada leh ama dadka manfaca leh haddii aanad hore u aqoonin dadka wanaagsan ee adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ku anfacaya dadkaasi baro haddii aad taqaanina dadkaa u dhowow waxaad ka heli doontaa dhiirigelin iyo horu socod iyo dadkaasi inay wax ku tarayaan qodobka shanaad wax kaysto wixii ku soo gala ama wax kasta oo sanadkaa yacni dhaqaalaha ku yimaada isku day inaad wax kaytasid wax kaysigu wuxuu keenayaa in qofku nolosha uu maareeyo haddii ay ku yimaadaan waxyaaba ka disiya iyo qofku inuu gaaro horumar dhaqaale iyo isku filaasho dhaqaale marka wax kaysto oo isku day inaad wax kaysatid lambarka 6 waxaad isku daydaa inaad waqtigaaga maaraysid waqtigu waa nolosha wax iska caadiya nolosha ma aha wuxuu ka mid yahay waqtigu waxyaabaha qofku una iibsan karin waxyaabaha una qofku si fudud ku heli karin laakiin ilaahay subxaana watacaala fursad uu noo siiyo dad waxaa jira waxyaabo badan haysta laakiin waqti haynin marka waxaa isku daydaa waqtiga nolosha ka mid a ee maalinta ka dambaysa inaad qabriga iyo aakhiro usii dhawaanayso inaad ka faa'iidaystay isaga oo isagana maaraysid qodobka u dambeeya ee 7 haysdiibin waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhani waqti iyo tamar iyo tacab iyo daal waxba u baahan yihiin marka haysdiibin waa isku dayin inaad mar alla markay kugu adkaataba inaad isdhiibtid tusaale ahaan marka cibaadadii oo kale aad yacnihii culays ka yar dareento ha isdiibin hore u soco ilaahay subxaana watacaala ku noqo haddii wax kaydsiga oo kale kugu adkaado ood wax kasta u baahantahay inaad wixii kusoo galaba kharash ka dhigto ha isdhiibin haddii wax akhriskii oo kale uu ku aadagaya ha isdhiibin haddii caafimaadkii oo kale cunto fiican aad cuni kari weydo ama jimicsi kale aad samayn kari weydo ha isdhiibin marka wax kasta oo noloshaas sanadkaasi ha noqdo sanadkii isdhiibi waaga waxaan jeclaan lahaa insha allahu tacaala 7 qodob inaynu ka wada faa'iidaysano dhammaantiin sidoo kale waxaan jeclaan lahaa asxaabtiina inaad la wadaagtiin dhammaantood mahadsantiin